ummadda Soomaaliyeed waxa uu maanta uga baahan yahay kaliya duco Allah u naxariisto aabisiyaad lacabo shaqadiisana xoolo ahaan loo qaato sanxadiisa xoolo ahaan loo qaato maskaxdiisa xoolo ahaan loo qaato aadaminimadiisu ay ku dhisaalaysan tahay inuu u adeego kuwa sare kaliya marka haweenku kaaba la xiriireen maxaa kacaanka maanta ama maalinta aynu siyaaranayna maxay marka ku micnaysan tahay assalaamu calaykum daawade ku soo dhawow muuqaalkan kooban oo aan uga hadli doono geeridii Allah u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweyne 20 sano xukumayay Soomaaliya isla markaana lagu naanaysi jiray libaaxyada Afrika labadii bishii January sanadii 1995 ayuu ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria kadib xanuun ku soo booday waxaana meydkiisa la keenay oo lagu aasay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo Jaalle Siyaad muddo 2 sano ah asigoo aan cagta soo dhigin dalkiisa isla markaana ay ka eriyeen jabhado aan ka fikirin maxaa ka dhalan kara burburka ayuu geeriyooday waxaana laga hayaa oo ilaa iyo hadda nool weerar dhaxal reeb u ah ummadda Soomaaliyeed oo u jeediyay ka hor geeridiisa dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira haddana waxay la tahay laga maarmaan inay tahay inaan mar kasta aan ka daalin aan ku noqdo waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaan oo faa'iido u keenaya inuu soo jirin tan labaad oo ka sii xun waxa weeye haddana boobkii bilaqaysiga jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta la dhaco wax ka foolxun jira guriga la dhacaya wariyaha laga qaadanaya dad baa xoolihiisa la dhacaya dukaamada la jabsanaya arrin foolxun weeye aad iyo aad u foolxun arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor haddana waan ka hadlaya waxa ka sii xun waxa weeye dhiigga dadka oo la xaraysanayo qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa ama waa kaas ama waa keer qof ay u banaantahay ma jirto waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoogaan arrintaas tan kaleeto waxay la tahay nool waa ogyahay baahi badan baa jirta baahidana hadda ka hor baa oran jiray biyo sacbada looga dhigay haddaynan u jeesanin intaanu xabadda isku jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarno oo ogtiin laga soo saari karo beeraha laga soo saari karo badda laga soo saari karo xoolaha laga soo saari karo haddayna xagga u jeesan ee aynu inagu isku jeedno waxa iman doonta ayaanu la isquno haddii markabkii jino la sugu jiray waxaad moodaa inaanu markaanu qaldaad sameynay inayn isagana waxba ka soo soconin marka soo beeraheena iyo baddeena iyo xoolaheena isma u dhana waxa loo baahay halkaas in loo leexdo oo fidnadana laga baxo khayr ku jira fidnada ma jirto khariya adoontoon aad baan ugu codalinayaa aniga oo runtii ka urxun in hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay haddana aad moodo inaad urag jira usin haddana waan ku xajinaya waan ku codalinayaa inay u dhaqaaqaan inay beerahooda fashaan badooda ka kalluunsadaan xoolahooda dhaqdaan dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka xabadana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkeynaya soddon iyo 5 sano ka hor ayuu geeriyooday waxaana ilaa iyo hadda la munaafacaadsadaa abuurkiisii dowladnimo inkastoo la sheego gafaf ka dhacay marxuumka haddana waxaa la rumaysan yahay in uu dalka iyo dadka Soomaaliyeedba magac iyo maamuus u yeelay ummadda Soomaaliyeed waxa uu maanta uga baahan yahay kaliya duco Allah u naxariisto aabisiyaad